الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. مدن عيالي مروين دمان ومد الصوماليات ملك استاي جوغان وحاشا إن آمانتا أو أي تاريخ تهي لبضا بيش سديدات لبكون لباتني لبا هرتي نسوي استاغو سيان إذن كسو بندقو قولها حكومة عصب aan hoggaamin doono insha Allah mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal dadkeenu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daala dhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad marxaladan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya gudoonka labada aqal ee baarlamaanka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda khibradooda kartidooda iyo hufnaantooda kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda waxaan rajaynayaa in ay ku guuleysan doonaan in ay Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan ayagoo aan aaminsanahay in ay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo halku dhagiisu yahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray xukuumadda dan qaran iyo barnaamijkeeda oo aan si degdeg ah u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee dan qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. والسلام عليكم ورحمة الله.